dhal intaad ku taabtay baa aabbo, garabkaaga joogta aabbo, dib u dhac ma ogolan aabbo, noo dhammaystir hawlaha dhiman aabbo, waanu kaa dursugaynaa aabbo. Qaar ka mid a dhallinyaradii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo deysay xabsiyada waddamada Liibiya, Itoobiya, Indiya iyo Seychelles oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa taageeray in mar kale dib loo doorto madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Waxa ay sheegeen dhallinyaradan in Farmaajo uu yahay shaqsiga keliya ee iminka lagu aamini karo dhaqaajinta horumarka iyo dowladnimada dalka sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayay ka dalbadeen in codkooda ay siiyaan si dalka uu u hoggaamiyo 4 sano ee soo socota. Waa kuwan qaar ka mid a dhallinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya. Madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne sida shalay noogu hiilisay ee aad xabsiyada nooga soo deysay ayaanu maanta ku garab taagannay. Insha allah waxaan ku rajaynaa guul. Guulba insha allah ku rajaynaa madaxweyne. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan dhammaan way ku garab taagan yihiin. Xildhibaanadan waxaan leenahay mar labaad noo soo celiya Farmaajo. Magacaygu waa Sacad Iid Axmed, waxaana nahay guddoomiyaha dhallinyaradii Liibiya laga soo celiyey, gaar ahaan gobollada waqooyi Soomaaliland. Waxaan Muqdisho u imid inaan ka qayb galo ololaha dib u doorashada madaxweynaha, taasoo ah dib u doorasho aan weligeed hore loo arag. Runtii shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada qayb qaadanayaan. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxay ka dhul sugayaan ama ay u dhag taagayaan 15 May oo ku asteysan maalinta loo asteeyey doorashada. Annagoo ah dhallinyaradii xabsiyada kala wada duwan ee dunida laga soo daayay, kuna hadlayna afka dhallinyaradaas kala wada duwan ee laga soo daayay xabsiyada kala wada duwan ee dunida sida Liibiya, Indiya, Seychelles iyo Itoobiya. Dhallinyaradaas oo iyadoo aanay jirin maalin dhallinyaradayadaas oo aanay jirin maalin aanu uga baahi badnayn maalintaas inuu qarankayaguna barbar joogsado, noona muujiyey madaxweynahaygu garab istaag iyo hiil aanu dareenay in qarankayaguna barbar joogo. Si kastoo tamartiisu weli u yartahayna, oo haddana tamar iyo tacab isugu geeyey sidii dalkeen hooyo uu noogu soo celin lahaa, haddaba waxaanu ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh guud ahaan, gaar ahaan xildhibaanada gobollada waqooyi oo aanu ka soo jeedo, iyo sidoo kale guud ahaan xildhibaanada kala wada duwan ee golaha shacabka, oo dhallinyartan iga dambaysa nin walbaaba uu gobolka soo jeedo, waxaan ugu baaqaynaa inay ixtiraamaan, tixgeliyaan codsigeenna oo ay u cusboonaysiiyaan madaxweynaha sharciyadda si uu u dhammaystiro howlaha baaxadda leh ee socda. Waxaanu mar kale idinka codsanaynaa inay idin codsigeena tixgelisaan oo idin madaxweynaha qaranka dib noogu doorataan si howlaha baaxadda leh ee socda uu noogu dhammaystiro. Mahadsanidiin mudanayaal. Ugu dambeyn waxaan leenahay dhal intaad ku tacabtay baa aabbo, garabkaaga joogta aabbo, dib u dhac ma ogolan aabbo, noo dhammaystir howlaha dhiman aabbo, waanu kaa dursugaynaa aabo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shalay sida noog garab istaagtay, had abaalka noo gashaday, had xabsiyada nooga soo saartay, yaana maantana aan ku garab istaagayna. Guulaysa madaxweyne, guul inshaallah guul. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa 15-ka bishan in ay ka dhacdo teendhada Afisyoni, waxaana loolan adag ugu jiro siyaasiyiin badan oo u xusul duubaya in ay ku guuleystaan xilka ugu sarreeya dalka. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 fariin qoraaleed. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.